madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fowladeynayay 580 arday oo ka qalin jabiyay oo ka qalin qortay jaamacadda Burco. Madaxweynaha Soomaaliland ku helinayay wasiirro, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadiisa, taliyaasha ciidamada qalabka sida maamulka gobolka iyo degmada Burco iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Ciise Nuur Liibaan ayaa si qoto dheer uga waramay hadafka iyo himilada jaamacadda Burco ardayda ka aflaxda ay beegsanayaan ee lagu horumarinayo bulshada Soomaaliland. Aniga oo tix raacaya qodobka 15-aad ee dastuurka Soomaaliland oo qeexaya horumarinta iyo kobcinta tacliinta, anigoo eegaya charterka jaamacaddu ay leedahay qodobkeeda sheegaya inay siin karto ardayda ka baxday shahaadooyin kala jaajaada, waxaan maanta aniga oo tixgelinayaa charterkii jaamacadda iyo warbixintii ay siiyeen gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo deemiska kulliyaddu, waxaan maanta halkaa idinka mahran kacaynaa oo jaamacadda Burco idinka mahran kacaysa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee sannadihii laydinku tala galay maanta oo ay tahay 17-20-20. Madaxweynaha iyo waftigiisa uu hogaaminayo, madaxweyne aad iyo aad baad mahadsan tahay inaanu ka mid noqonay, aanu sharaf u yeelanay maanta inaad halkan nagala soo qayb gashay adigoo wada dheer u soo maray, kana mid nahay ubadkaagii, adaa noo waalida, adaana noo madaxweynaha. Dhammaan ardayda halkan joogta anigu afkoodan ku hadlayaa. Duqa degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guddida tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madasha ka jeediyay hadalle iskugu jira bogaadin iyo dardaaran. Maanta waxaa lagugu wareejiyey xil weyn, haddaad caafimaad baratayna waxaa lagu wareejiyey naf bini'aadama, haddii aad xafiis fadhiisatana waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho aan anigu kow ka ahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini'aadamka marka ay ku noqdaan. Ma dooni inaad noqoto dhakhtar aan soo kicin marka emergency u yimaado dhakhtarka, marka gaadhi dhaco la baryo, la yidhaahdo fur mishiinka yaroo haysta laga baryo, ma dooni inaad noqoto. Waxaan dooni inaad noqoto kaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Maanta inuu inakala soo qayb galo, ina soo sharfo madaxweynaha qaranka iyo waftigiisu waxa keentay oo sabab u ah waa nabadgelyada. Waxaan naftayda iyo naftiina baan u dardaarmayaa qof kasta nabadgelyadu waxbay u tahay, dan bay u tahay. Waxaan mar walba aan dardaarmaynaa nabadgelyadeena sidaan u xajisan lahayn. Ogaad waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa oo aan leehay Ilaaha weyna waaxidkii ha idinku anfaco, cilmiga aad barateen hana idinka dhigo kii aad noloshiina ku sugi lahaydeen, waalidkiina iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen, Allah idinka yeelo. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriyo Toorno ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu baritaarayo horumarka waxbarashada. Ardayda qalin jabinaysa marka horta inay ogaadaan tacliinta inaanay dhammaanine, marxalad ay ka gudbeen oo maalin walba ay marxalad cusub gelayaan. Aqoontu qofka waa inay u yeesho asluub, waa inay ka dhigto qof basiida oo aan isfaanin oo aan dadka iska weynaynin, waa inay cibaadada iyo allakacabsiga ay u dhoweyso, waa inay ka dhigto qof curin leh oo han leh oo hankiisu sarreeyo. Jaamacadda Burco waxaan ku ammaanayaa inay cilmigii ku hoos u daadajiyeenoo nolosha dadkeenna sannadkii hore markii la qalin jabinayeena cilmi baadhis xoolaha ku saabsan bay wadeen. Imikana guddoomiyuhu wixii noo sheegay abaaraha in ay sidii aynu u maamuli lahayn biyo dhaamis iyo dabdamis un aynaan sannad walba u wadi lahayn ee wax ina anfaca oo aynu kaga baarana aynu helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalin jabisay, macallimiintooda, waalidkood, hooyo iyo aabbo, iyo intii ka soo qayb qaatay oo dhan waynu mahadnaqaynaa, waynu hambalyeyna. Waxaynu bogaadinaynaa inaanu mahadnaqaynaa
aasaasayaashii jaamacadda Burco ee fikradaha keenay ee ku calooladeegay iyagaana waxay dhinteen way u ducaynaynaa kuwa noolo waa u mahadnaqaynaa waxay abuureen halkaa aan maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kale qabsoonto aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwiisana way u ducaynaynaa ilaahay uu naxariistay. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa liishaan ka saaray oo tilmaamay anigu iyo wafdigii la socday waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gobolka Togdheer sidii weyneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen. waxaan odhan karaa soo dhaweyntaasi waxay ahayd mid qaran, waayo nin kormeed iyo oday iyo midba kuu ka ixtiraam badnaa madax dhaqameed, siyaasi, cid waliba meel fog oo magaalada ka fog bay naga hor yimaadeen. waxaan qabaa inay u muujinayeen qarannimada iyo midnimada Soomaaliland oo meelo badan laga ducadaceeyo, inay tusayeen Soomaaliland inay tahay markay qarannimo tahay gobol walba, da' walba iyo mujtamacidulba inay ka midaysan yihiin oo qarannimada aynu u midaysanay hirgelinteeda. taasaa muujiseen odayaashii iyo dadweyne Burceen uga hor yimid. aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, qarana hadda waad idinku mahadnaqaynaa. Madaxweyne Biixi waxa kale uu yidhi jaamiciyadda iyo rasaaska la sameynayo iyo aqoonyahanka waxaan soo jeedinayaa inaanu ka fakirro dadkeenan ama ay la yidhaahdo barakacayaasha ama dhalinyarada mustaqbalka ee shaqadooka ah inaanu ka fikirro sidaynu u dejin lahayn xeebaha oo ay u abuuri lahaayeen nolol dhaqaale leh oo badda ku tiirsan. waxaana la ogyahay maanta adduunka oo dhammi wuxuu ula baxay badda blue economy, dhaqaalaha buluuga ah oo wax walba laga helo. tallaabada ugu xigtaana waxa weeye inaanu dhulka waxa hoostiisa ku jira la soo baxdo. gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay 12-aad ee jaamacadda Burco. sidoo kale maamulka jaamacadda Burco ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhagax dhigay mashaariic dhowr ah oo loo hirgelin doono jaamacadda Burco, halka uu xarigga ka jaray mashaariic lagu soo kordhiyey adeegyada waxbarasho ee jaamacadda Burco ay bixiso. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Burco.